مدح السياسة داري مهد بدا ميدوغ يروب فريتا ايا شاكتين اتشابين تايران اهشيسك النوكلياركا الى لقالي افر سنوكور اي سمهي مهين فدريكا ايا شاكتين تلابوين كني اي ايران قادي ايهين كوو وحلقة بداري كرو او اي كغلابان كرتو مدح السياسة داري مهد بدا ميدوغ يروب ايا اوغو باغضي دولة دايران الى يديبغو سولاواتو هو قامينتا هشيس كاسي وعاني هادل كاسي كتشي دي سيشيركي وسيرة داري مهد بدا اي دلال كان ميدوغ يروب shirkaasi ayaa waxaa diirada lagu saarayay sidii loo badbaadin lahaa heshiiska nukliyeerka ee Iran lala galay xilli xisada gobolka gacanka ay cirka isku sii shareereeyso Mrs. Federica ayaa sheegtay in xaaladda ay si ahayn mid halis ah isla markaasina arrimahaasi la maareyn karo waqti xaadirkan dhinaca saxay heshiiska midna ma muujin calaamad ah in uu doonayo in heshiiskaasi ka noqon karo taasi oo macneedu tahay in waqti xaadirkan gaar ahaan sidaan u ka helay hay'ad qowda atomikada taasi oo ku saabsan inuu hoggaansamiyo laanta heshiiska ay sameeyshe ku jirin ayay tiri Mrs. Federica balse ra'iisul wasaaraha Israel Netanyahu ayaa ka hadlay magaalada Tel Aviv oo cambaareeyay dalalka Yurub iyo go'aankooga wuxuuna sheegay in dalalka Yurub ay soo u muuqan khatarta ka iman karta Iran waxaana muddooyinkii ugu dambeeyay cirka isku sii shareerayay xisadda ka taagan gobolka gacanka carbeed dawladda Iran ayaa hor ugu baaqday dalalka Yurub in heshiiskaasi ku hoggaamiso hadii kale ay ka bixi doonaan heshiiskii nukliyeerka la saxay sanadii 2015 ayaa waxa wada galay dawladaha Iran iyo lix dal oo kale ah Mareykanka Shiinaha Ruushka Britain Faransiiska iyo Jarmalka ayaa horseeday in laga qaado cunuq qabatayntii dhaqaale ee saarnayd wadanka Iran.